odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oromada ee galbeedka magaalada Hargeysa iyo guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxay dhul danguuda ku wareejiyeen wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland, dhulkaasi oo la sheegay inay ka soo jareen dadka shacabka ee deegaankaasi oromada ku dhaqan inuu yahay dhul danguuda oo ay isku soo jareen shacabkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Hayr Tuulaha iyo sidoo kale guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Xoloogaa dadku wuxuu u baahan yahay dhakhtar, kii caruurta ah, dadka waaweyn, ummadda in halkaa ruux loogu qabto ayaanu idinku garab taagannahay, waa idinku wareejinaynaa. Xoloogaa wadada soo xiga, odaygii deegaankaan ahay. Waa guudnii soconayu baa loo keenaa. Baloorka maxaan kula cid kale ay u baahatana dowladda hoose waa lagu xanibaa ilaa dantii guud la qaato. Dantii guudna dantii guud ee la arki jiray way ka tagtay. Dan guud oo shaqsi doonaya weeyaan. Taa waxaanu ka fadhinaa ama inay dan guud noqoto ama inaanu anagu haysano. Booyada imika 600 oo kun bay ku keentaa booyada iyo ku keentaa biyaha halkan. Danta guud hadii lagu qabanayo oo lagu filan lahayd oo dhaamalo lagu xiro. Dadkani uma baahdeen. Haddaba waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda hawlaha guud iyo bari saabka iyo intiiba deen dadkan wax loo qabto anaga dadkii guud marka laga qaado wax loo qabtaan doonaa horta. Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliland kana tirsan guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaanka, dantooda guudna waxa weeyaan ku doonaya waxqabad iyo horumar. Waayo ummaddu hadday tiraahdo waxa lay qabto oo dan guud waxa layga qabto xaq bay u leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa in looga faa'iideysto sida saxda ah. Marka balooga aynu taaganahay dadka deegaanka iyo guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur waxay si wada jir ugu wareejinayaan wasaaradda hawlaha guud. Sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland, isagoo uga mahadnaqay shacab weynaha ku dhaqan deegaanka oromada ee galbeedka magaalada Hargeysa sidaasi ay isaga soo jareen dhulka danta guuda. Agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Haddaad deegaanka tiiniya dan hawlaha guud nahay waxaynu u wada soconnaa un ilaalinta waxaan dhulkan magaaladu way soo gaadhaysaa ilaalinta dhulkii danta guudun baynu u wada soconnaa. Haddaanu nahay hawlaha guud, annaga iyo dowladda hoose waxaanu nahay laba istaragjar oo ka tirsan xukuumadda. Sidaa daraaddeed waxaan idigu boorinayaa kan hadda aynu u taagan nahayna sida ku cad naqshada beerta balooga waanu la wareeganaa. Wixii dhul bannaana ee dan guuda ee beeraha aad gacanta ku haysaana waanu si toosaanu idigala wareegi doonaa. Waxaana habboon dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba in si loo wada ilaaliyo waxa danta guud, waana taynoo hagaajinaysa muuqaalka magaalada. Aad iyo aadna waa idugu mahadnaqaynaa sidaa u ilaalinaysaana u ilaaliya annaga iyo dowladda hoosena annagoo labadii dowladood oo midaysan waanu ka gungaari doonaa wixii danta guud sidii loo ilaalin lahaa. Gabagabadii waxaa isagu halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, waxaana barasaab ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa. Xukuumadda waajibka saaran waxa weeye danta guud inay waxay ku qabato in danta guud caafimaad sida aad dalbanaysaan aad sheegaysaan in caafimaadkii waxbarashadii iskuulladii in laydinku filiyo way waajib ah. Xukuumadda waxay idinku haysaa danta guud, marka waxaad ku bushaaristaan xukuumadda inay garabkiina taagan tahay, inay idin hiilinayso, inay wax idinla qabanayso, inay horumarka diyaar ula tahay baan idin sheegaynaa. Danta guudna wasaaradda hawlaha guud ayaa kala wareegtay idinkuna inaydan si shaqsiyo si gaara aydan cid u gaara u weerarin ama cid gaara aydan personal attack ku samaynin ayaanu shuruucdana gacantiina kuma fushan kartaa haddaad tihiin shacabka.
dadweynaha ku dhaqan deegaanka Oromada ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay dhulkaasi danta guud amaanta ugu wareejiyeen wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland sidii loogu qaban lahaa adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, saldhigyo iyo sidoo kale agabka ay u baahan yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.